kulan waxaan u wanaagsan lahaan tiinba khayaarsa udaan nagala socotaa mar walbo naga daawanaysaan iyo si walbo inuu daawanaysaanba waqtu waxa idiin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah falcelinan caadihiin uu ka dhalatay dib u doorashada madaxweyne sayid cabdulaahi daniye somalilan oo quus joogta kadib mowqifkii abiy axmed ee heshiiska addis ababa baarlamaanka somalilan uu qaraal yaab leh kasoo saaray tallaabadii baarlamaanka federaalka ee heshiiska iyo weliba sidoo kale jabuuti oo war culus kasoo saartay dhammaa ethoobiya ee badda soomaaliya qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya aan dul istaagi doonaa soo dhawaada muuqaalka siishee gareeya oo meel fogna la gaarsiiya ku mahadsanadiina aynuu ku bilownay falcelin xoogan ayaa ka dhalatay dib u doorashada madaxweynaha puntland sayid cabdulaahi daniye oo maanta guul taariikhi ah ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada garoowe madaxweyne sayid daniye ayaa helay codad gaaraya 45 cod halka musharixii wareegii ugu dambeeyey la tartamayay dr guule saalax bare uu isna helay 21 cod sida uu natiijada rasmiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdiraxmaan axmed saciid doorashada puntland ayaa waxaa awooddiisa siyaasadeed ku muujiyey madaxweyne saciid daniye oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loogu doortay xilka u sareeya maamulka puntland doorashada madaxtinimada ee maanta ka dhacday magaalada garoowe ayaa meesha ka saaraysa xaaladii adkeyda ee ka jirtay maamulkaasi taasi oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashada maanta soo dhammaatay haddaba sidee looga falceliyey daawade doctor diqre yuusuf ayaa waxay tiri hambalyo puntland taariikh cusub iyo bug cusub ayaa u bilaabmay khaliif carabiya ayaa isna waxa uu yidhi horaa loo yidhi hal xaaraana nirig halaala ma dhasho dani ma garowe ayuu ku oonaan doonaa mise bannaanku u soo bixi doonaa ayuu yidhi farxaan axmed oo ka falceliyey dib u doorashada madaxweyne sayid cabdulaahi dani axmed maxamed sayid ayaa sidoo kale waxa uu yidhi hambalyo baan leeyahay madaxweynaha dib loo doortay ee sayid cabdulaahi dani carafaan buurana xariif ma ahana maxaa loo dhahay waa kan sayid dani xariiftamay ayuu yidhi nuuruddiin axmed taageer oo ka mid ah dadka ka falceliyey guusha uu doorashadii maanta ka gaaray dani cabdikhayr maxamed cilmi ayaa isna sidoo kale waxa uu yidhi madax badan ayaa dhiikar looga baqayaa ee ha laga warhayo dhanka kale dowladda ethoobiya ayaa dhowaan markii ugu horreysay bixisay faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan heshiiskii afgaradka ahaa ee muuse biixi uu saxiixay abiy axmed kaasi oo soomaalida iyo caalamka si weyn u diideen heshiiskan oo ilaa hadda helin dowlad sax tiraahda ayaa dhinaca kale sii luminayo dad kooban oo reer soomaaliland ah oo rajo ictiraaf uga dhex muuqatay walowey dadka reer soomaaliland boqolkiiba boqol ogyihiin in ogolaanshaha ictiraafkooda muqdisho ku xiran yahay haddana wareysi uu bixiyey la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha ethoobiya ridwaan xuseen ayaa xaaladda kusii fogeeyey dadkii aaminsanaa inuu wax yar oo rajaa uu heshiiskan u leeyahay ummadda soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano somalilan dhowr arrimood uu ku jiray hadalkiisa ayaa dhammaan culayska ku sii badinaya muuse biixi dhinaca kalena xoojinaya diidmada dadka soomaaliyeed ee heshiiskana qodobada waxaa ka mid ah arrinta ictiraafka oo muuse biixi u rabay inuu iskaga dejiyo falcelinta gudaha somalilan ethoobiya waxay sheegtay in marka uu heshiiska ka dhaqangala dhanka somalilan oo badda lagu wareejiyey inay kadib ka fikirayaan macquulaanshaha codsigooda ictiraafka ethoobiya ayaa sidoo kale shaacisay in ay doorteen dhanka lughaya islamarkaana 20 kilomitr ay ka badan karto dhulka ay rabaan sida ay telefishinka dowladda ethoobiya u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ethoobiya ridwaan xuseen si kastaba heshiiskaasi ayaa la kulmay diidmo xoogan iyadoo si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ku ah qaranimada iyo madax banaanida soomaaliya uuna yahay damac soo jireen ah oo ethoobiya weligeed ku taamaysay inay shabadda ka kale golaha wakiilada somalilan ayaa maanta soo saaray qaraar karanaa tallaabadii oo dhowaan baarlamaanka federaalka soomaaliya ku burburiyey heshiiskii muuse biixi iyo abiy axmed ee magaalada addis ababa qaraarka uu soo saaray baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey tallaabada uu qaaday baarlamaanka soomaaliya taasi oo ay ku tilmaameen faragelin ka dhan arrimaha gudaha somalilan golaha wakiilada somalilan ayaa sheegay in heshiiska somalilan iyo ethoobiya uu u yaallo golaha baarlamaanka somalilan islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda golaha horkeento
walamanka Soomaaliya ayaa todobaadkii tagay xeer ka soo saaray heshiiskii Addis Ababa ku galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, kaasi oo lagu bixiyey qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Kulan aan caadi ahayn oo markaas ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isugu yeereeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada aqal ay si wadajir ah u ansixiyeen xeer burinaya heshiiskaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey inay lama taabtaan tahay biyaha iyo dhulka Soomaaliya, lana ilaaliyay nidaamka dunida u degsan iyo kan midowga Afrika, ururka iskaashiga Islaamka IGAD iyo kan Soomaaliya. Xeerkaasi burintiisa afgaradka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxaa islaabeen oo raseexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay mowqifka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in sharcigan uu farriin adag u yahay cid kasta oo naawileysa inay buubto dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, Soomaaliland oo in ka badan 30 sano ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan ayaa weli helin aqoonsi caalami ah, taasi oo ka dhigan in Soomaaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka. Dambeyna, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti oo warka soo saartay damaca gurcan ee dowladda Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD-da. Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda hoggaanka urur goboleedka IGAD-da waxay xaqiijinaysaa inay si qoto dheer u ilaalinayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ururka IGAD, sida ku cad heshiiska IGAD iyo xeerka dastuuriga ee midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, iyadoo la filayay in Jabuuti ay qaadanayso mowqif ay kula safanayso Soomaaliya. Haddana waxaa soo daahay in Jabuuti ay cadeyso go'aankeeda ku aadan damaca Ethiopia ee badda Soomaaliya. Xoogeyeyaashii warbaahinta waxay sheegaysaa in Jabuuti ay ku dadaaleyso inay dejiso xiisadda ka dhalatay damaca Ethiopia maadaama ay ku fadhiso kursiga hoggaanka urur goboleedka IGAD-da. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay heshiiskii Muuse Biixi oo Addis Ababa ku seexday 1-dii bisha Janaayo oo ahayd maalintii 1-aad ee sanadkan. Carada dowladda Soomaaliya waxay gaartay in xalay madaxweynaha Soomaaliya oo dhalinyarada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal waddanka looga difaacayo Ethiopia. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa degdeg uga guuleysatay inay xiisadan u yeesho galaangal caalami ah, inta badan waddamada ugu awoodda weyn caalamka ayaa garab istaagay Soomaaliya, iyagoo Ethiopia uga digay inay ka joogto damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta u ambabaxay dalka Eritrea si uu xiisadan uga laxaajoodo madaxweynaha dalkaasi oo aada u yaqaana dagaalka Ethiopia. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa telefoon kula xiriiray madaxda dalka ugu muhiimsan ee garab ay ka heli karto Soomaaliya, waxaana dhimatay fursad kasta oo Ethiopia oo ay ugu soo dhawaan lahayd biyaha Soomaaliya. Dabayaal muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay muuqaalkan muuqaal hay intaanu kulmi doono sidaasi. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.